maamulka gobolka Banaadir 17 degmada gobolka Banaadir kulan ay la qaateen ayaa waxa ay kala hadleen sidii loo adkeyn lahaa adkeynta abniga gobolka Banaadir sida ay warkan ku faafaynayso wariyahayaga Rawdo Cabdi Xasan. Kulankan todobaadlaha ah ayaa waxaa loo xaqiijiyay amniga guud ee gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha 17 degmada gobolka Banaadir waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo ka oo diirada lagu saarayay sidoo loo xasilin lahaa amniga magaalada Muqdisho ayadoo gudoomiye kasta la weydiinayay wax qabadka degmadiisa iyo habka canshuuraadka ayadoo lagu la xisaabtami doono gudoomiye kasta iyo taliyashooda xaaladda amaan ee ka dhacda degmada waxaana loola xisaabtami doono waxaana lagu qabtay xarunta aqalka dawladda hoose ee xamar markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxa warbaahinta la hadlay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane asagoona ka warbixiyay ujeedka kulankaas degmooyinka waxaa loo sameeyay gudiye amni oo lagu talagalay inay amniga degmada hantaan horena waan u sheegay oo waxaan qabtay jireed aan qabtay maantana oo ku celinaya gudoomiyaha degmadu asaga ayaa mas-uul ka ah amniga degmadiisa taliyaha saldhigga oo nabad sugidda iyo taliyaha yacni saldhigga booliiska asaga ayaa xukuma amniga degmada ayaga looga baahan yahay kiis walbee dhaca degmo ka dhacaya waa in lagula xisaabtamaa waaxda waa in lagula xisaabtamaa tabeelaha waa inuu gudoomiyuhu kula xisaabtamaa amniga degmadiisa inta asaga uu maamulo marka isla xisaabtankaasna wuu socdaa dhanka kale afayeenka hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay wadada sayidka oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir dayactir ku sameeyay taasoo burbur ka soo gaaray roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ayadoona maanta dib dayactir loogu sameeyay jajabkii ka soo gaaray roobabkaasi isagoo u mahadceliyay shirkadda ka qayb qaadatay dhismaha wadooyinka muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed isgoyska holwadaag oo maalin dhaweed roobkii yaraa uu sameeyay saamayntaasoo ahayd mid aan yara aad u buurnayn oo laamigu meel yar oo yani kala sagsaneed ay biyuhu galeen waxaan aad uga mahad celinaynaa shirkadii kulmiye ee dhistay laamigan inay durbadiiba ka jawaabtay cabashada ka jawaabtay oo laamigii sidiisa lagu soo celiyey sida haddabaad arkaysaan waxaan muqadir rabbi weeyaan ma jiraan wax dadaal xumo ah laakiin waad ogtihiin shirkadan waxay dhistay laamiyaal fara badan waxay dhistay laamigii Daar Salaam oo wax cillada aan keenin waxay dhistay laamigii Buula Xuubay oo aan cillad keenin waxay dhistay laamigii 15 May ilaa iyo Florensa oon wax cillada keenin laamigan ee sayidka ilaa iyo holwadaag ayuunbaad muddaayin oo wax yar oo in ka yar adiga 100 mitir ay caqabadi ka jirtay iyagana say uga jawaabeen aan uga mahad celinayna kambeyni Soomaaliyeed weeyaan Soomaali baa dhisaysa Soomaali baa iska leh Soomaali baa xoolaha bixinaysa aad baan ugu hambalyeynaynaa xaqiiqatan waajibka qaran waajibka dowladnimo waajibka muwaadinnimo ay guteen aan u hambalyeynaynaa ka gobol ahaan maqsuud baynu ka nahay Rawda Cabdi Xasan SBC TV magaalada Muqdisho.